هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومام الصومالي قبلها الصومالية دو أرنكم حكا لها الضياء قبلها الصومالية ولا لها يالو اسكو تشب دردارنك قوين وان إذن سينا يو حدان عاور انت ولا لها يالو اسكو تشب ولا لها يالو إلهي باكو أبوري ولا شيء حوري ريال إيديال إلهي با إذن أبوري وحي أدل الله إذن سيو أيات كنو لاني سوند عنيسين إلهي أدقو حروكو أبور عابا إيهو يو يعدو إلهي كو دريبا كسو كرسي مرك آد ويناتو إلهي وحكو يرى نفتا دا أدام السلكة إلهي وحكو يرى وحا آد كرقانتو أدانك على حساب تمية أني قد فكرة أهان أيان هذا بعيد كشيء كينية. إنان ما أنت على السوق اليوم إذا لا شيء كست بروي وحفظت ما أهان شق أهو أذك أيه كسر الرئيس. أدونك هذا ما ترن قف كلينا تسكريك تنقطه من قنيس. وحاطة قفكو إلهي كو أبورة ولال كفر حسن وقفك آتاح قفك كو تشعلي حاكو تشعلاد قفك إلهي كو أبورة إيا آتاح قفك آكو تشعلينينا قفك آتاح هكاغتو ولال بكاز قف بين آدمي يري حيسكو بدل قفكو إلهي كو أبورة إلهي أساقا كو أبورة وكو نمايستري أدون كنا إسكامادا إيمانيني ريسن بوكو كاني وحانا تسرف غرينيسا إن وريسن كو إلهي كو كاني محاي إهي توي أدون كان مركا آن قان جارنو وحان مستار غرينا آن بلونا إنا بحينا سرفس أما إنو أولاد سرف غرينو أما إنو والد سرف غرينو أما إنو نفتينا سرف غرينو أما إنو درس كان صرف كرين وايو وحكس تقوط سميسا والسرفس عددك كلا صرف كرينيس دي عاد هو يطاي عرورتا داد صرف كرينيسا حد دي عاد كارينيس عرورتا داد انتو صرف كرينيسا حد دي عاد درسك عاونيس درسك عاد صرف كرينيسا حد دي عاد شقالتاي والصرف كرينيسا وانا تكنيسا ويو السرفين محي إهي توي سلاد إيا وحي اللغو فري أياد سمينيسا حد دبا أبدا يارس إنا 50 يارس ده حابينس فرحد أغوين إنتا وقت فرابدا وحان أودقا لمي إنا عن نقض قفك عانا حي إنا عن مضا حيقا كسعود إنا وحا عن ربو عنو أنجو أن صدو أن له، إن أنا وحنا أنجو أن صدو أن سمايو، إن أنا أنجو دنتايدا ينفتايدا مسؤول كنقد، سك وقت ير أيان صوب الله، والله الله إذا كدرت فرحته بنان كمان وإن السعيد فيه وقلبي جا يجودها جا أي كتماتا، والله ميان يكت. أما الشاكر أما الدكان فرو أما الدولة هكو عاوس أما النيرس هاو أما الدكتر هاو Be independent women Be independent women نقو قف دمرو اسكو تشد والال many years and أنا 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 وسيدة عن ربيان
inaan waxaan rabo ka shaqeeyo, in aan decision aan anigu noloshayda ka gaaro. And it is amazing. Marka Ilaahay uu kaa dhigo qof aan gaara, inaad tahay qofka aad tahay way wanaagsan tahay. In la wada tashto way wanaagsan tahay oo wax meel isla dhigo. Laakiin adoon qofna kaala tasha noloshaada inuu another human being adoo qaangaaray ama family ha noqdo ama ninku qaba ha noqdo, inaad noqoto sidii inaad ilmo yar sidiisi lagu taliyo, sidaanaan ereyayaan waxaanaan rabaa samee, waxaan ma samayn kartid, waxaan ma yeeli kartid. What kind of a person baata marka aad waalid noqoto ama aad qaangaarto? Markaad qaangaarto naftaada adaa mas-uul ka ah, marka aad waalid noqotana adaa mas-uul oo ilmo mas-uul ka ah. In lagula tashto oo labo qof oo siman, marka aad qaangaarto adiga waalidka laba qof oo wada tashanayaatiin, adiga walaalahaana dad wada tashanayaatiin, adiga qofka aad isku timaadeen ood reer go-aansataana laba qof oo waxatiin siman, any qof human being oo damca inuu dhulka ku hoos marayo oo uu kaa karrooyo, ha ka yeeli, ha ka yeeli. I know marka aan ku leeyahay ha ka yeelin, waqti badan ayay kugu qaadanaysaa dhaqanka noocaasi hadduu kugu bilowdo inaad ku joojisaa. Walaal, ha yeelin inaad qof human being oo sidaadoo kale san ku neefsanaya oo laba kaliyood leh oo laba indhood leh oo carabkaaga iyo daamankaaga oo kale leh oo adigu laga yaabo boqolkiiba boqol inaad ka maskax badantay, ha yeelin. Maskaxdaadu ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato inuu qof dhulka aad kaa koreeyo ood adigu hoosayso, walaal ha yeelin. Walaal, ha yeelin in waalidkii adiga ku dhalay adiga oo qaangaar ah oo qof weyna inay isku dayaan sidii laba jirki inay kula dhaqmaan. Ka bilow waalidkaaga sidii laba jirki inay kuu tareed gareeyaan. No way. Ilaahay baa ku yiri 15 sano kadib naftaada adaa mas-uulka ah. Reerkaaga iyo naftaada adigu u tali. Markan sida ay waalidkaa u talinayaan markaad qaangaarto adaa talinaysid. Haddii wax inta laysla yimaado laysku ogaado ayadoo la simanyo la wada tashanayo, waan ogolahay. Laakiin yaal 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 meel kuma geyniso. Haddii aad guursato ama aad qof la saaxiibto, qofku hadduu damco hadalkiisuna inuu weynaado, amarkiisa iyo hadalkiisana inaad adigu raacdo, adiguna aad mar walba hoosayso oo wuxuu kuu sheega aad yeesho, waa iyo sitaan meelna kuma geyniso. Qofka sida dhulka kuusi dhigaya kuusi dhigaya markuu ku ogaado inuu dhulka ku geliyey ayuu kaa dhaqaaqaya. Don't allow. Ilmahaad adigu dhashay haddii ay ku arkaan habar baa tahay iyo sitaan iyo akhlaaq xumo marka ay teenager soo noqdaan, no, wax kasta ha kugu qaadato, ha ka yeeli. Marka noloshaada happiness waa inside. Waxa aan noloshayda aan ku faraxsanahay, and I'm so proud of it, waa soo jabay waxaan ka bartay. Waxaan ka bartay inaan noqdo my own person. Soomaaliya labadeeda cunuga hore markaan dhaliyay Muqdisho, biil baa miiska la ii saari jiray, ilmahaasaan haysan jiray, subaxna anaku shaqo aadi jiray, habeenka triogloogna waa imaan jiray. Ma su'aali karin xaggeed ka timid iyo triogloog maxaad ku maqantaa? Mana aan fahamsanayn meesha uu ku maqan yahay. Su'aal maba aan lahayn, because biilka buu iskeenay. Nolosha dhanna intaasaan u haysta. Soomaaliya qaxi markuu dhacay uu dubay iska aaday, dagaalkii baa dhacay anoo 8 bilood iyo 2 cunug. Inta kale histori noloshayda waan idinla sheergaray. Because I was dependent on him. Ma aanan aqoon si aan noloshayda isugu tashto. Waxaas neef guri ku xiran oo xoolo cunto la siinayaan ahaa. Sidaa uu isagu wixii siinaya ayaa sugay. Soomaalida waxay tiraahdaa bakayle intuu burku jiro ayuu burku la raadsadaa. Walaal, xataa nolol farxada haddaad ku nooshahay, isku day nolosha farxadda intaad ku jirto. Tomorrow waxay noqonaysaa, berri waxay noqonaysaa, ma ogidi, inaad nolol adiga kuu guuriya,
inaad wax dhaqaalaysato, inaad wax dhagato, inaad wax samaysato. The number one abuse-ka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa dhaqaalaha. Qofku marka uu dhaqaalo ku hayo, wuxuu ogyahay inaad u baahan tahay inaadan guriga iska bixin karin, inaadan cunto ilmaha u adeegan karin. Waxa laysku gumaystaa waa dhaqaalaha iyo caruurta. Haddaad dhaqaala haysato, caruurtaada adaa ku filan. Shaqaalaintaad qabsataad shaqaysan kartaa. Haddii aad taqaana sida loo shaqaysto, noon qofku wuu kaa dabcayaa. Qofku hadduu ogyahay without him inaad noolaan kartid, kuma abuse karan karo. It's not an easy abuse. Right now, waa nigi idinkala hadlayay. Qofkii ku faraxsan noloshayda, qofka aan ahay inaan ahaado, anigu qofna qofka uu yahay inuu iska bedelo, kuma gumaysanayo, kumana amrayo. Anigana qofna inuu bedelo ma rabo. Anoo xora oo canaba, qofka igula noolaanaya walka, qofkaan igula noolaanaya nina macal salaam. Waan idin sheegay anaa eriya yeel, anaa eriya yeel, anaa eriya samee, anaa eriya bixi, my own mother, hooyadii aniga dhashay, ayaanu ku kala tagnay. Ilaa ay iska bedesho anaa eriya yeel oo ii aragta qof qaangaara oo hooyo ayaya inaan la siman hooyo ahayna, weligay kama yeelay. Kuma noqonayo. I'm not taking abuse, nobody. Because qofku marka uu rabo inuu kugu foras karayo, uu kugu qasbo, mar walba inuu asagu halkan kaa yahay adiguna aad dhan tahay. Don't accept. Ilaahay sidaa kuma dhihin. Qof qaangaaraa tahay, qof weyn baa tahay. Be your own person. Be independent person. Weligaa lama taagin. Ilaahay baad ku tiirsan tahay. Qofku ogow adduunkan inuu Ilaahay ku abuuray, Ilaahay inuu adiga ku keenay, adduunkan inuu nafta Ilaahay ku siiyey, Ilaahay inuu ku barbaariyey inaad xurriyad adoo aad dhalatay aadan qofna xorriyad la'aan ka ogolaanin. Ha ogolaanin qof inuu ku caayo, ha ogolaanin qof inuu ku dilo, ha ogolaanin qof inuu ku bahdilo, ha ogolaanin qof inuu ku yaso, ha ogolaanin shaqsi bini'aadamyo noloshaada inuu adiga kuu sheegsheego kuu taliyo waxba kaa ogeyn. Adiguna qofna ha abuse karin, qofna ha dhibin, qofna ha caynin, qofna ha yasin, qofna dhulka ha dhigin. To me, freedom is the most important things in my life. And I'm thankful Allah. Maxay ixii tahay? Ilaahay baana waxaan binaqa noloshayda. Aad baan u faraxsan. And I can see marka aad xor tahay oo maskaxda xor ka tahay oo financially xor ka tahay oo aad qof xor aad tahay, Ilaahay uu maadiyaanyan miisku gadatid, adoo xore markaad yaa soo soo shaqaysatid, adeega ilmaha usoo qabsatid, aad guriga keensatid, adiga caruurtaada adoo faraxsan ayaad wada qoslaysan. Because Ilaahay baa ku irsaaqad ku kalsoontahay. Waxaadna ogtahay inaad ka shaqaysato beri haddana adiga kale xoogaaga u keensan karto. Oo Ilaahay ku irsaaqayo. Qofku markuu dadaalo, Ilaahay baa u kaalmeeya. Qof keligiisa ma jiro, marnaba keligaa ma tihid. Ilaahay baad ku tirsan tahay, asagaa ku abuurtay, adiga waxaad dhashayba Ilaahaydan baad idin abuurtay. Isku day, isku day. In the beginning of your life, ba independent person inaad noqoto. Qof isku filan, qof xor ah, qof madaxiisa ka socda. Qofka inaad xor noqoto aan ku ogolayn. Ha ka qaada barmashini adigu xorriyad naftaada ku noolo. In laysla tashto noloshu waa wax wanaagsan. Laysla tashto, lays yasin, lays aqbalo. Laakiin the minute shaqsi bini aadamigu go'aansado inaad hoos ka noqoto, stop. The number one thing is financially free kaa dhigo, waa dhaqaalaha. Markaad waxaysii ama waalid ama walaal ama nin aad leedahay waxaysii gacantii hooseysaa tahay, mar walba qofkaasaa kaa sarreeya. Laakiin marka aad adigu waqti yar waxaysii intaad noqoto aad waxaaga shaqaysato ood wax qabsato ood isku tashato laba qof oo wax iswarsata ayaad noqonaysa, oo marna adigu wax tara marna asagu wax ku tara waad siinantihin. Laakiin wax isii wax la dhaho, Ilaahay baa ugu boqorsan ugu wanaagsan. Barya bini aadmi inaad ka baxdin isku day. Barya bini aadmi inaad gumaysi u gashaan iska day. Adoo xooga qofku ku shaqaysanayo kala haysato. Because qof kale wuu shaqaystaa waxbuu ku taraa, gumaysi ha u gelin. Waan idin barayayaa
isku tashad independent women. Xataa qofku waa dhima karaa, wax ku siinaya, waa jiran karaa, wuu kugu daalaya. Waxaan idan kula dardaarmaya xoriyad freedom nolol ah oo xoriyad ah ku noolaad oo maskaxda adiga alla ku siiyey aad ku socoto. Maskaxdaada haddii free intay noqoto aad isticmaasho, adduunya qaraba waad liibaanaysaa. Qof asaga loo baahan yahay ayaad noqonaysaa, oo mar walba asaga wax la weydiiyo, oo mar walba asaga la tashto. Laakiin inaad mar walba adigu hoos ahaato isbedelaysaa forever. Ma fududa marka aad qofku isbedelayo ood rabto, hard work ayaa ka horreysa. Bad shaqada adag kadib noloshaad ku raaxaysanaysaa, waxaad arkaysaa adoo iska qoslaysada waxaad rabta samaynaysa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa waxyaabaha Ilaahay maanta aanu ugu xamdinaqa. Waa soo jabay, waa soo maray, waa soo socday, laakiin alxamdulilah, I am where I am right now. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Freedom, xoriyad, qof independent woman, isku tasho, naftaadana ku tasho, ilaahayna tala saar, meel baad gaaraysaa.